soo gabagabaynaya qurbajoog baanahay waxaa laygu yidhi fariinta qurbajooga halkan kadib intana waan ku darsaday waxaan u dirayaa qurbajooga sberawan daafaha adduunyada jooga daafaha adduunyada ku kala daadsan shaqaysta lacagtooda dalka soo geliya soo xawaaladaha soo mariya daafsiin sidaa ugu soo shuba baa meel cawo waxaan ku fidinayaa inaanay daafsiin lacag ku soo shigo aanay ku soo dirin waa lacagtiin iyo gacantiina midigyaana idinku dilin xawaaladaad leedihiin oo reerbaad tihiin xawaaladiina waxaa ku soo shurtaan qabyaalad maanan lahayn sbeer walbaa lama yidhaahdaa yunaatiyeshin bay dadku nagu sheegaan qabyaaladda maanaan aqoon waxaa maanaan dhex geli jirin waxaa waanu ka sarraynay waa lanagu soo celiyey waa lanagu soo celiyey oo qabaayilkii soomaalilan baa nabanay oo maalin walba qabiilnimaa lanoogu simanayaa ma aqbalayno ma aqbalayno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.